السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كان هو دنيا 24 وهاد كلا سعوتان وراركي ودن بيه عالم كي يصومالي دا وان هل كان مر والباه إذن كسو قد بنا دمان ميل الباه جوكتان وحان إذن كما هاد علينا إنا تاقير دينا يولي بس سيدا وناكسان إذن واقعي بقاتان برام جدان هل كان سوق لنا أركتيا ديننا آد نوغو سو قد بسان وحان هل كان إذن كسو قد بنا دورنا دور قضب أولو حريرا حالة دودن كيثوبيا سيجارة waxaan halkan ugu soo qaadan doonaa kaadoonka oromo ka bilowday ama ay oromiya bilowday iyo sidoo kale to wararkii ugu dambeeyay ee dhinaca dagaalada oo iyaguna wajiyo kala yeeshay ayaan halkan ku soo qaadan doonaa waa labada bisha October 19 sanadkuna waa 2022 meel walba joogtaan waxaan idin leenahay mar kale to soo dhawaada aan ku bilownay xaaladda waddanka Ethiopia ilaa iyo hadda malaha wax rajo ah oo muujinaysa in xaaladda halkaasii ka taagan ee cakiran xal u heli doono iyada oo ay soo dhawdahay dhisitaanka xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaaraha Abiy Ahmed Cali uu doonayo in uu soo dhiso waddankiisana uu doonayo inay dib u badbaadiso xukuumaddaasi markala ayaan ka hadli doonaa iyo waxyaabaha laga filanayo laakiin waxaan halkan ku soo gudbinaynaa wararka qoomiyadda oromada maalmihii la soo dhaafayba waxa ay wadeen dadaallo xoog badan iyo abaabul aad u badan kaasi oo ay ku xusayaan mid ka mid ah maalmaha dhaqanka oo ay si weyn u weynayaan guud ahaan marka la fiiriyo dadka oromada oo ay sanad walba ka dhigaan deegaanadooda caasimadda Addis Ababa inta badan qaybta ugu weyn lagu qabto halkaasii waxaa ka muuqata marka la fiiriyo maalmihii la soo dhaafay waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo iyo dadka oromada ah oo oromiya ka soo jeeda oo caasimada magaalada Addis Ababa ku sii qulqulayay si ay halkaasii dibad baxyo ama ba ay xuskaas uga qayb galaan xuska waxaa la yiraahdaa Ereja waxaana dhiga qoomiyada oromada oo dhaqan ahaan ayay u leeyihiin maalintan iyada haddaba magaalada Addis Ababa markii ay intoodii badnayd soo gaartay dadkii waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqyada ay kacdoon isu beddeleen kaliya maaha Abiy Ahmed in lagu sameeyay sidan ee xilliga xeel Maryan Dhisaleen way sameen jireen oo markay kulankan ka qayb galaan kacdoonna waaweyn ayay u beddeli jireen xilligii Malazanawi sidaasi la mida ayuu sameen jireen inkastoo Malazanawi deenin awoodiisu intan ka badan tahay waqtiga ay dawladda Ethiopia intaas kaga xirnayd ahayd uuna mar walba dagaal adag dhinacyadan la geli jiray xayla maryansa isagu ma uusan la dagaali jirin Abiy Ahmed hadda laba daran mid dooro ayaa haysata oo inuu dadkoodaas dibad baxa dhisaba ka bilaabay xasuuqo iyo in uu faraha intuu ka qaado waxay sameynayaan ay sameeyaan labadaasi ayaa kala haysata dadka oromadu tan iyo intuu Abiy Ahmed yimid waa ay kala qaybsan yihiin laba qaybood ayaa kala qaybsan yihiin qayb mucaarada oo Abiy Ahmed kasoo horjeeda oo Abiy Ahmed oo arka nin aan iyaga dantooda haba yaraatay ka shaqeynin iyo qayb taageersan ayay u kala qaybsan yihiin labadii qayboodba waxaad moodaa xilligan in ay wali sidii uu yihiin wax isbedelina haba yaraatay oo san dhinacaasi ka imanin dadka deegaanada oromada ka soo jeeda wali magaalada Addis Ababa ayay ku soo qulqulayaan laamaha amaanku taxadaray xilligan bilaabeen police federaalka waddanka Ethiopia oo tan iyo shalayto iyo si aad loo hubeeyay ayaa la filayaa in ay caasimada amnigeeda si weyn u sugaan dhaqdhaqaaqyadana ay xadidaan oo sida ay ku talagashan yihiin qoomiyada oromadu aysan noqonin guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda halkaasi ka jirta waxaa kale oo ay arrintan ku soo aadaysaa iyadoo dagaal ay ka socdaan deegaanka oromada oo oola oo deegaanka oromada u dagaalanta xaqiisa sida ay sheegaan iyo OLF oo iyaguna deegaanka oromada xuquuqdooda u dagaalama labadaba dawladda federaalka ay dagaal kula jiraan waliba ay deegaano ee qabsadeen sheegayna inay TPLF la shaqeyn doonaan hadii ay fursad soo helaan oo ay si toos ah dhinacyadaasi u wada shaqeyn doonaan marka la fiiriyo xaaladda guud iyo talagalkooda intaba Abiy Ahmed Culays kaleeto ayaa arrintan ku noqonaysa waxa kaleeto arrintan imanaysa xilli la filayo laba bari kadib in xukuumad cusub ay dawladda federaalka waddanka Ethiopia ay yeelato ayay iyadana tani ku soo aadaysa xukuumaddaasi cusub waa xukuumad laga filayo in bulshadu intay ka wada dhex muuqato xaaladda waddanka Ethiopia xilligan uu ku jiro inay wax ka qabato laakiin caqabadahan hadda soo food saaray ee horta leh waxaad moodaa inay dhibaatooyin hor leh u keenayaan dadka shacabka
يجود هان حالة ودن كيتو بيجارهان سياسة دي رزلوزارة أبي أحمد أهيد حروهلي دارين تاس وحكى له تو أجرت قار كم إذا معمولة ودن كيتو بي ولد اسمها يا صعدة معمولة بدن يا لصعدة سي كوا يا بري ودن بين لفلا يا قار كم إذا معمولة وحالة فلا يا إن نقيب كان نقول دون اسمها دولة دن صعب توا دي أنك سومالي دو كله تولي دورشة دي نتيجة دي لمشاع عنن هريري ده يجي أنا دورشة ده دي والله صعوتان هل كاسمر كأم فيري نو حنمو دا إن أي كم غنان دوران كورسيغا إما مولادا أو يغو إنتا دبادن صور إساي أو شعوبتا كونفريد با يغو نماانتا مدحوينو هو ديو هر ديبو دورتاي أو ديبو سيو عليو حاباس يوران وحينا تسينا يان إن حالة دا ودن كيثو بيه ولي أيو باهان تهي حالو هليد أدق إيو داد أرنتاس إيادا وحكا غابتا أبي أحمدنا ولي عولا اسموغدا أي كسر. لين عاد دجال هذا هدي إنه عاد. دجال هذا كسر ده قوي جودا كيتوبيا ولي عرك أي إسكوسي شرارين. واحد جرتاي عبسيل لقى قبي. أما برد راق وتلاقي كوح ذي بيلف ودي أوها. إن أي مجال ده عدي سبب إن عيادة دجال كسر إكيان. وما دام ودين عن عنفرتنا وكسر ده دين عن قبل كوالنا وكسر ده هل كده حدا ينتهي كسر بحان. أي مش عصية ده عاصمة ده. أي كسر فوتساران. أو أي عليس هل كده دولة كسران قرشة أي أجر. لكن وحامو قطع إن تكرر عارين تاسية دا أيضاً أسر تجلي كرين أليس وين أو كيف ولي أو وحاجرة دخيمة دنك عركة أو دولد أي معلمه إلا صور دافتي سأن كلا صور لهن ودي مركينة بنانو صو بحانو دراقان أي سيدي هرت ودوين كي يوصل دان ويكو أذكى هاي كليها إن جابها يجدد كي هذا كجيران سكور فريان دنعية ذا كجيران أو واحد ويمادو ويمادو إيو إن أي سيد ومالي سيادول كو سعودان ويكونا راقان لكن سعودان ليرو يجيلي كران ويمغالي دا عدي سبب كو سوير كران ويقبالة دا كلا كو وير كران حدا واي سو يراتي سوابتنا ودخيمها آن كلا سو عالهين دور كيما الموت كو سعودي دخيمها سي آن كلا سو عالهين وحبادا كما بدرين نتجدي دقال كحالدنا ولي حال كذي أي اتاقانتا دقالة دو دمان مركا آن فيري نو dagaalada xulufada iyo dhaxaya tigreega sidoodi ayay u soo socdaan wax isbedelana maraha waxayna wararku sheegayaan in tigreego ay furimo hor le marba marka ka dambeysa goobo hor la ay furimo ka furayaan gobolka woolo ayaa waxa ay wararku sheegayaan gaar ahaan magaalada dhisaay oo kale to marka la fiiriyo ee dhinaca xuduuda aanfarta ayay ka soo weerareen oo xagaasi ay doonayaan in furin hor la ka furaan waxa kale to wararku sheegayaan gobolka xuduudka ku yaalo oo suudaan ay wadaagaan xumeyr la yiraahdo iyadana in ay dhaqaaqyo ciidan ka jiraan oo halkaasi ay dagaal ka socdaan ayay wararku sheegayaan guud ahaan marka aan fiirino dagaaladii dhacay maanta shalay ila xalayto xaaladu waxaad moodaa mid maalinba maalinta ka dambeysa ka sii daraysanay tahay khasaaruhu aad ayuu u tiro badan yahay oo dhinacyada khasaare aad u laxaad leh ayaa u soo kala gaaray wax guula oo haba yaraatay dhinacyadan ay kala sheeganayaani ma jiro wax natiijo oo horumar oo dagaalka laga sameeyay markii laga reebo in la baabaa ayo isku jabeen dhinacyadu haba yaraatay iyadana ma jirto khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo burburkuba aad ayuu u tiro badan yahay laakiin cid hadda guul sheeganaysa ole boski aan joogni waan ka soo gudubnay oo qoladan baan u soo gudubnay ama dhulkan kale ayaan qabsanay ama la dhulkii ay haysteen baan ka qabsanay labada dhinac midkoodna ma jirto arintaasina waxay muujinaysaa sida uu dagaalku u culus yahay ee u adag yahay ayay guud ahaan wadanka Ethiopia oo dhan ka muujinaysaa xaaladu maalinba maalinta ka dambeysa waa ay sii adkaanaysaa waxaadna moodaa in ay tani muujinayso culayska ee dawladda federaalka Ethiopia ay saaraysa dagaalka iyo duqeymaha iyo hubka noocyadiisa kala duwan ciidamada military ee ku sii daabulayso waxyaabahaasi oo dhan dhin waa ay socdaan oo dawladdu way isleedahay nimankan muqooniya laakiin sidaasi la mid ah Tigrayga ayaa iyaguna ciidamo aad u tiro badan ku soo daabulaya furimaha dagaalku dhinaca aanfarta waa uu ka socdaa xuduuda amxaaro aanfart iyo ay iska soo galaan iyadana iyo Tigray sidoo kale to weey dhinaca koonfurta Gondar iyo gobolka Wole sidii ayuu dagaalku uga socdaa xaaladu marka aad fiiriso ilaa iyo hadda gacan cidna uguma jirto meel ay ku soo gabagabo iyo soo xal noqona lama hayo
culays aad u badan ayaana halkaas ka jiri doona ee maalmaha soo socda ama ba saacadaha soo socdana isbeddel weyn ayaa la filayaa oo ah guul ama guul darro dhinacyadan soo kala gaarta iyana dagaalku dhinac u badan doono ayaa la filayaa saddexda bari ee soo socota ama 72 saac ee soo socota filashada ugu weyn ee la filayo sida aan ka soo xignay ila xogogaal ah oo laamaha amaanka waxay sheegayaan in dhan loo kala bixi doono oo lagu kala adkaan doono waddanka Ethiopia. Tan iyo kulanti dambe waa baahda dunidooda in la sidaas iyo nabadgelyo.